بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين maanta ilaahay mahadiis waxaan ku suganahay dakadii garacad goobta ay ka dhismaysay sida aragtaan hawshan waxay ku socotaa si aad iyo aad xawli leh waxa aragtaa halka waa marsadii hore oo xulliya halkaana waa dakada hadda la soo dhisay meel fiican bay maraysa dhalinyarada samfalayaasha ee dalka ka shaqeyn jiray bilicdiisa iyo horumarkiisa inay soo bandhigaan iyo dadka qurbaha ka yimid Firdowsi Carabe Bishaare Carabe Maama Faadumo iyaguna u yimid inay arkaan kadibna ay maal gashadaan qof kasta waxaan ugu baaqaynaa dekadan waa dekad Soomaaliyeed dekadaha Soomaaliya ay ka mid noqonaysa cidii maal gashata ayaa iska leh maaha dadka deegaanka keliya inay leeyihin qof walba Soomaaliya uu maal gashan karaa shuruucdii maalgashiga oo heer walba waa dhammaystiran tahay maalkiisa qofka insurance buu leeyahay shuruucdu waa dhammaystiran tahay qofkii maal gashanaya shirkadu la soo xiriirayaa isagoo saamiga uu gadanayo iyo sida ay tahay wax walba iyada dhammaystiran baa loo soo gudbinayaa waxaan ku dhiirigelinaynaa inna maal gashado in horumarka dalka laga qayb qaato in kaabayaasha dhaqaalaha dekadan inta adduunku jira way jiraysaa ninkii maal gashadaana inta adduunku jira faa'iidadeeda ayuu guranaya tusaale nool ayayna u tahay soomaalidu inay dalkeeda iyagu dhisan kadho dekadaha ku yaalla dalkeenna waxay dhammaantood dhisay qarankii soomaaliyeed baa dhisay tan waxay kaga duwan tahay shacabka maal gashanaya oo maal gashanaya oo dhisanaya marka waxaan leenahay waa fursad qaaliya ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo waxaana lagu guuleysan karaa oo lagu gaari karaa in la isku duubnaado lagu dhiiranaado la dhiirigeliyo in alle intii ka shaqaysay intii soo abaabushay intii aqoonta iyo maalka gelisay intaasaan waxaan ku dhiirigelinaynaa iyagiina waxaan leenahay waa mahadsantihiin inta kalena waxaan leenahay ka qayb qaata waa arkaysaan shaqadu waxay ku socotaa si aad iyo aad u wanaagsan rabbil caalamiin uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah alxamdu lilah ilaahay baa mahad iskale noo qadarina maanta halkan joogno waa meesha ay ka socdo mashruuca ugu weyn ee afrika waa dekadii ugu horeyso bulsho maal gashanayso waxaanu ku dhiirigelinaynaa ummadda soomaaliyeed inay dekadani tahay mid soomaaliya oo dhan u dhexaysa aysan ahayn dadka reer garacad aysan lahayn marka qof kasta weyn waxaa waajib ku ah inuu dhulkiisa maal gashto aynu maal gashanno dhulkeenna si hadhow aynu u intifaacsanno dhammaantii dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha garacad oo aan been ahayn oo dadku waxay ra'yi ka qabaan ka duwan sida lagu arkayo aanu u jeedno qofkii deegaanka ahaabaa waxay rabaan dadka dhammaantiis iyo kuwa maqan qof kasta oo soomaaliya meel kasta uu ku sugan yahay inuu maal gashado oo aan looga sheekeen uu arka siday tahay iyo siday u soconayso iyo qalabkeedii iyo meeshay hadda ay marayso iyo baaxadda intay la-eg tahay iyo waqtiga ay ku dhismayso ay soo kooban tahay weliba sidii naloo sheegay ma insha allah waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto mid uu anfacda ummadda soomaaliyeed iyo dadka islaamka ah oo dhan oo ku soo hirtaan ay maal gashadaan oo ay wax ka qayb qaataan dhismaheeda dhallinyarada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa puntland waxaa kula talinayaa meel kastoo joogaan inay ka qayb qaataan horumarka garacad iyo gobolka mudug waxaa ka socdo mashruuc iskutashi dowladda soomaaliya kadib mashruuca ugu ballaaran oo ganacsatada gobolka ay dhisanayaan dhallinyaro markaanaga waxaa noogala baahan yahay mashruucaas inaan kaalin muuqata ka qaadanno dhiirigelintiisa dhammaystirkiisa iyo suuqayntiisa qof kastoo dhallinyara si gaara waxaa ula hadlayaa kuwa reer mudugga qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan waxaa leeyahay shaqo ballaaran baa noo taallo inaan gacmaha isku qabsannaa shaqada ay noo taallo sidaan u dhammaystiri lahayn dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa sidoo kale inay ka faa'iidaystaan kheyraadka baddeenna intaan garacad joogna waxaan aragnay boqolaal dhallinyara oo u diyaarsan inay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda inay kalluumeysiga la soo baxaan argoosatada la soo baxaan sidoo kalena waddanka maal gashtaan dhallinyaradu waxaa lagu tiriyaa inta badan awoodda dalka marka waa markeennii inaa sidoo kale aa bilowno maalgashigeenna ha yaraato ha badnaato aa ku darsanno maalgashiga degadda garacad wax un inaan maasha halkan lasoo maalgashto oo laiskugu yimaado meel kasta oo dalka laga joogo in la yimaado maanta waa future muhiimadda dekadda keliya maaha maalgashi badan baa jira in deegaanka dhulalkeeda wax badan laga qabsado mashaariic la keeno wax walba laga samaysto oo waddanka la hormariyo garacad waa futurekii puntland dekaddan waa dekaddii container shipkii ugu weynaa ee puntland marka waxa weeye ciddii wax ku soo dirsanaysaa weelkan baan leenahay waa soo dhaweynayna anigu waxaan aad iyo aad rabaa inaan ula hadlo oo aan hadalkay u jeedinaya dadka qurbaha dadka qurbaha haddaan nahay waxaan dhahnaa meeshaasi ma dhisna wiil baa gabadh hooyadii soo raacay markaas wuxuu yidhi oo cuntada saasa male waxaa male setrhoyo male maaha adigu samee guriga adigu dhiso
nin walba iyo meel kasoo joogto waa inaad adigu guriga inaad adigu dhisatay adigu inaad degto hadda ka hor baa nin oo qaxootiga iska dhiibaya kanaba nin wuxuu arkay inuu jaamici bay ashli yahay suuraade meelalkaan ma arkaysaa suuraha ninkii waxa yiri oo immigration ka oo fadhiyay meelalkaan hadda garow ninkaas jooga markaasuu ka soo noqday meelalkaan anagaa dhisanay miiri nin aqoon laatay oo dalkaaga dhis marka waxaan la hadlayaa dadka qurbaha dalka inaan dhisno inaan xooggeena gelino waa ognaa intaynu nairobi gelino waa ognaa intaynu maaragtay afrikada kala gelino haddaynu nahay dadka maaragtay siba puntland u badan oo aad iyo aad maaragtay u nacay waa inaan maaragtay aan nimaada anigu hadda waxaan soo maray tuulooyinkii oo dhan runtii aadaan uga naxay waxaan aad uga naxo igu weyneyd waxa waaye aniga guri waa aqaan in la dhisi karo laakiin waxaan aad uga naxo iga naxiyay xoolo la'aanta waxaan arkay saddex balli keliya oo ari keliya joogaan iyo dhowr geel ah soo marka waxay ku tusaysaa xoolaheenna inay dhammaadeen xoolihii in la soo celiyo waaye in waddanka lagu soo noqdo weeye in baadiyihii aan la caayina baadiyihii la dego weeye inaanu meel gelinno oo aan yeelanno gabdhaha iyaga dahabka hayo o dhanow dahabka waa inaan gadnaa waa inaan inta gadno aan dekedda gelinaa waa inaan dhahnaa lacag ma haysano ilmaha waa inaan ka jirjiraa dhar inaan u gadno dekeddan waa in dhexda loo xirtaa runtii aada ugu faraxsana inaan maanta garaacad ku suganahay ugu dambeyn waxa ka socda horumar la taaban karo waxay leedahay mustaqbal ifay garaacad waxaa leeyahay dhallinyarada iyo dhammaan dadka howlwadeennada ka ah waa bilow fiican faanoole fadhi kama qodna wax kasta oo horumar oo soomaaliya ka socda waa muhiim in laisku taageero waxaan rajaynayaa inay dhammaadeen deeqihii ayna siin jireen dadka dibadaha iyo united nationka in haatan waddankeenna la intifaacsado lagana gurto barwaaqada ku jirta dhallinyarada gobolka mudug gaar ahaan deegaanadan degan waxaa u sheegayaa inay bartaan cilmiga badda si ay uga faa'iidaystaan badda iyo waxa ku jira aad iyo aad baa ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad waa bogaadinayaa howlaha ka socda deegaanka garaacad ee magaalo xeebeedka gobolka mudug waxaan taagnahay bartamihii badda oo la kala jeexay umaaba qabin anugu in badda la kala jeexi karo baddiibaa dhan walba iga xigta xagga iyo xagga marka waxaan ku kalsoonahay oo weli la yaabanahay sida badda inta loo kala jeexay dhexdeedii dhul looga samayn karo alxamdulilaah farsamo dad rag soo bartay iyo kalsooni rag haysta baa iskaashaday marka waxaan ku faraxsanahay inaan halkaa maanta taagnahay oo bilowgeedana wax ka joogo insha allah markii la intifaacsado oo ay maaragtay bilaabatana insha allah noloshayda allah i gaarsiiyo waxaan gashanayaa qof weyn baanahay waa ducaynayaa in ilaahay aqbalo oo ilaahay ka dhigo mid maaragtay la intifaacsado oo sida dadka hawsha galay hawsha alla u fududeeyo baan ilaahay ka baryaynaa